waxaa saaki hakad ku jira howlihii shaqo ee garoonka caasimada muqdisho ee aadan cadde iyadoona dadka ku sugan gudaha garoonka ay soo warinayaan in cillad ku timid sistamka aysan jirin wax diyaarad ah oo ka duulaya garoonka walow arrimahaasi aysan saameyn ku lahayn diyaaradaha soo degaya mid ka mid a howlwadeennada garoonka diyaaradaha aadan cadde ayaa idaacadda kulmi uga warramay xaalka guud iyo howlaha shaqo ee garoonka waana soo dhaweynayaa radio kulmiya mee waxaa ka jira airbordka caqabado aad u badan kuwaas oo maxaa kura subax kasta iyo maalin kasta saameynteeda kule ganacsiga ka jira airbordka hadday tahay international flight iyo local flight intaba saaka waxaan ku waabareysanay airbordka markii aan soo shaqo taganay tigis abtana waxaa halka ku jira sistamkii lagu shaqaynaya fasijarka u kala gooshaya dibadda iyo gudaha dalka kaasoo lagu daabaco boodi baska iyo maxaa kura levelska baagaga lagu dhejiyo stiilna weli hadda xalkii lama gaarin ilaa xilligan qayb kore oo loo dacwoodo oo hawshii wax ka bedeli karta oo sarfiska airbordka ama sistamkii ciladoogay haddiiba maxaan kuraa ka jawaabayso baahidii caqabada timaada ka jawaabaysaan ma jiraan airbordka waya marka waxaad iga warantaa dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cusmaan aadan cadde saaka siduu yahay adoo sharaxaad guud ka bixinayo wax miyaa jiro duulimaadyaa ama diyaarado imaanaya iyo kuwo baxaya iyo shacabkuba siday u arkaan arrintan maya dee diyaarado way imaanayaan oo dee xakamayaan hase aatee inay diyaaradii baxaa muhiima diyaarada imaanaya mogtahay sarfiskooda raamka way heli karaan haba yaraado marka waxay dhibaatadu ka taagan tahay diyaaradaha muqdisho ka baxaya kuwii muqdisho ka baxaya dibada iyo gudaha ahaato ayaa caqabadu ka taagan tahay sababta ugu weyn maxaa ladinkugu sheegay niyo waxaa hadda wax jawaab oo rasmi oon ka hayno ma jiraan markaan la hadalno waa shakaan dhagatirayaan nagaa jawaabi maayaan madaxdoodiina jawaab ilaa xilligan kama hayno marka aoc oo ah airlines manaha operation committee oo ah responsible ka ah diyaaradaha ka howlgala gegida diyaaradaha caalamiga aadan cadde iyo maxaan ku raa sawiradka airbordka iyo waxaasoo dhan intaba way la socdaan xogta rasmiga way ogyihiin kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah howlwadeennada garoonka aadan cadde oo saakey la sheegay in halkaasi ay hakad ay ku jirto howlihii shaqo gaar ahaan diyaaradihii halkaasi ka duuli lahaa kadib markii uu cillad ku yimid sistamka guddiga doorashooyinka maamulka jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in lagu wareejiyo liiska xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi wariyaheenna magaalada kismaayo inooga soo warama maxamed khaasim cali waxar ayaa waxaa uga waramay arrimahaasi war-soosaareena saake maxamed cali maxamed waa mahadsan tahay odayaasha dhaqanka jubbaland ee soo xulayay ee baarlamaanka cusub ee jubbaland ayaa la filayaa in ay maanta liiska baarlamaanka horay guddigu u shaaciyay ee saddexda ay maanta u gudbin doonaan magacyadooda iyadoona horay guddiga doorashooyinka jubbaland ay shalay u sheegeen in xubnaha baarlamaanka cusub ee jubbaland maalinta berri ee lasoo gudbin doono oo maanta ku aadan sida ay sheegeen guud ahaan magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose jawigeeda waa uu degan yahay hase ahaatee waxaa si weyn looga dursugayaa xubnahaasi cusub ee baarlamaanka ay shalay guddiga doorashooyinka ay sheegeen in maanta lasoo gudbin doono xubnahaasi waxa ay noqon doonaan iyo sidoo kale in sidii horey loogu shaaciyay maanta lasoo gudbin doono iyo inuu dibadhac uu ku imaan doono sida xusida mudan labadii habeen ee ugu dambeysay waxa magaalada kismaayo ka soconayay kulamo kala duwan oo ay yeeranayeen madaxda jubbaland mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka igaab iyo sidoo kale taliyaha amisom oo shalay soo gaaray magaalada kismaayo ilaa iyo xalay kulamo ayaa soconayay kulamadaasi iyo sidoo kale waxaa isku soo beegmayo xulista ama in xulista baarlamaanka jubbaland kuwaasoo guddigii horey ay sheegeen in maanta la shaacin doono lamana oga in sidii horey loo sheegay maanta ay shaacin doonaan iyo in wax dibudhaca uu ku imaan doono ilaa iyo hadda lama xaqiijin taliska guutada tobanaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka gedo ayaa sheegay in magaalada baar dheere ee gobolka gedo laga furayo talis la qorsheenayo dib ama talis loo qorsheenayo dib u xoreynta gobolka jubbada dhexe ee gacanta ku hayaan dagaalamayaasha al-shabaab
taliyaha taliska guutada tobanaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka iyo xubno uu hoggaaminayo ayaa shalay gaari halkaasi waxayna sheegeen in magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo laga furayo saldhig la qorsheynayo ama laga qorsheynayo dib u xoreynta gobolka Jubada Dhexe ee gacanta ku hayaan Al-Shabaab sida taliyaha uu hadalkiisa uu ku sheegay gobolada Jubooyinka iyo sidoo kale Gedo ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadaasi si la mid ah howlgallada ka socda gobolada Koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa waxay ku gacan seereen in Soomaaliland ay maamusho deegaano ka tirsan gobolkaasi warkani waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomaane wararka ka imaanaya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sool waxaana kulanka looga hadlayay aayaha gobolkaasi odayaasha ka qayb galaya kulankan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa aayaha magaalada Lascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool kadib markii ay dib u soo cusboonaadeen xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka deegaanka gobolka Sool ee Soomaaliland iyo jabhada hubaysan oo ka horjeeda maamulkaasi odayaasha ka qayb galaya kulanka ayaa sheegay xilligan inaanay raali ka ahayn in lagu dul dagaalamo shacabka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolka Sool isla markaana loo baahan yahay sidii looga hortagi lahaa xiisadda u dhexaysa ciidamada deegaanka Soomaaliland iyo kuwa jabhada hubaysan ee Faisal Falalu waxaana ay sheegeen odayaasha xilligan in aayaha gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood ay u baahan tahay in xal waara ay ka gaaraan waxgaradka deegaanka waxaana ay Soomaaliland ugu baaqeen xilligan inay wax ka qabato dhibaatooyin ay sheegeen odayaashu inay ka jiraan magaalada Lascaanood taasoo ay amniga ugu horeyso dhowr jeer oo hore ayay dhacday markii magaalada Lascaanood ee gobolka Sool uu ka dhacay weerar lagu qaaday fariisimo ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada Soomaaliland inkastoo weerarkaasi uu ahaa mid ay geysanayeen ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa jabhada Faisal Falalu oo ka dilacday gobolka Sool isla markaana ka horjeeda Soomaaliland qabashada kulanka odayaasha magaalada Lascaanood ayaa ku soo beegmaya iyadoo jabhad kale oo Soomaaliland la dagaashan ee uu hoggaaminayo Cornel Caare iyaduna ay ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxaana arrimahani oo dhan ay ku soo beegmayaan iyadoo ay sii kordhayeen kulamada looga hadlayo sidii loo badbaadin lahaa shacabka ku nool deegaanada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo ka cabsi qaba in jabhadaha Cornel Caare iyo Faisal Falalug ay halkaasi ka sameeyaan dagaallo ay kaga horjeedaan ciidamada Soomaaliland Umar Maxamed Soomaali wuu maasin yahay markan hadda dib ugu laabano warkii Liban Xajiib Xaaji uu gaalkacay inooga soo dirayna taliska booliska gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal dad lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Gaalkacay ee gobolka Mudug howlgal ciidamada ammaanka galmudug ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacay laguna xaqiijinayo amniga kadib markii dhowaan magaalada ay ka dhaceen falalidii kuwa amniga isla markaana lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa haddana ugu dambeyntii laamaha ammaanka waxay ka faahfaahin ay ka bixiyeen waxa ugu suurtagalay howlgalladii ay ka wadeen magaalada iyo sida hadda xaaladdu ay tahay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar oo wariyaasha kula hadlay taliska qaybta booliska ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ku soo qabteen rag lala xiriirin iyo falal ammaan diriye ka dhacay magaalada Gaalkacyo kuwaasoo hadda lagu hayo saldhigyada magaalada Gaalkacyo gobolka xaaladdiisa dan kaaga warramo xaaladdu waa iska degantahay boqolkiiba boqol waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar rabbiba iska ahayd haddana dee xaaladdu waa iska degantahay boqolkiiba boqol waa talabeyn badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira waad ogtaa baryahan dambe in lagu sameeyo dabagal wixii dhacay dad badanna waa lasoo xirxiray qaarna hadda way xiran yihiin qaarna wixii dambi igu waaye waa laiska sii daayay runtana hadday ka soo bixi doontaa insha allahu sidaasina yacnii ahaan doontaa ilaa xal laga helo taliyaha oo hadalkaasi sii wata ayaa sheegay inay jiraan odayaal ka tegay gobolka Mudug isla markaana gaaray deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay sheegeen in odayaashii wax ka soo xulay ergadii dooratay baarlamaanka inay yimaadaan deegaanadooda wuxuuna taliyaha uu sheegay in raggii tagay iyo shabaab ay isku mid ay yihiin sida uu hadalka u dhigay wuxuuna dhinaca kale uga digay odayaasha kale inay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan horta arrintaasi waa arrin fulinimo cidii ku dhaqaaqday iyagoo jooga waddankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyo ah ku jooga
هدي كون يقدر كبرنا يستوي على تقولين لأن ماذا وحالتها إنك هذا وحنا لم يدي هاي يجا شك حتى عمل قرينا مية هاي يوم معهن من معهن ومية هاي عدة أدنى وحن نقد أنت إنا أيجا لا تشوجان بس أنا جا نوع إيمانين ويتر عند ضد لو قفوا عادي لكن وحن ملينا إنا أيجا لا تشوج دونان صوت طاعة قفك شباب عادي وحالتها معناه ده وحوي إنه شباب كلي هاي ويقفك أتجاهي كما صار نقض يجو عن مبدأ ذا صوصين وحن قد جينا إن سن عادين أو دل كذا يدك كذا يعلن كذا يدب وحول بيني أمين عن دل كذا عدي عادنا وعلتها إن سن وصل نقض دونين هذا الكتليها يا إيمان يحل الدوان أضيال كزوجي ذا دجا نذا هيرشة ولا كافر قلب يقل مذوع يتجن دجا نذا إمام ملان على الشباب كدي مركي لو يري اللي من عجيب حاجي راديو كل مية قال كاير gaadiid leeyda gobolka Hiiraan ayaa walaac ka muujiyay jid gooyooyin la soo tubay inta u dhaxeysa Baladweyne iyo sidoo kale Mataban ee gobolkaasi ka wada tirsan Cabdullaahi Nuur Cali ayaa warkani faahfaahinaya wadada isku xirta inta u dhaxeysa magaalooyinka Mataban iyo Baladweyne gobolka Hiiraan waxaa ka taagan dhibaatooyin ay ka mid yihiin jid gooyooyin la soo dhigay wadadaasi taas oo walaac xoogan ka muujinayaan gaadiid leeyda gobolka Hiiraan ay wadadaasi isticmaalaa sidoo kale gaadiid leeyda waxa ay sheegeen inay hore isbaarooyin oo la jireen wadadaasi hase ahaatee haatan ay soo kordheen jid gooyooyin horle isla markaas looga qaadayo lacagaan waxba lagu qabanayn mid ka mid ah gaadiid leeyda oo la hadlay idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ku eedeenayaan ciidamada halkaas jid gooyooyinka u yeelan inay ka mid yihiin kuwa ka amar qaata maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya marka laga soo baxo kala dheerka oo goolada la soo galo ilaa laga gaarayo qabno maasa la yiraahdo jiirta qabno laga fuushanayo yaalaan isbaarooyinkaas waxaana dhigay niman ka tirsan maamulka oo markaas isku sheegayay inay yihiin maamulka Hirshabeelle waana isbaarooyin aad u fara badan isbaarooyinkana waxaa dhalay ay ka soo farameen niman isku sheegaya maamulka Hirshabeelle oo ka yimaaday Baladweynaha Geesa walaalow ma tirafas miyaha hadda intaas way aan ku raadno malahan xilli walba xilligii ka dambeeyso xilliga qaadka waa u badnaade meelo badan ayay ka dhigtaan wadada oo meelo badan ay maaratay xariga iskaga xirtaan nin walba ninka kale taas oo ku foodaynaya ay meel kasta iska dhiganaya nin walba oo fooda lacaga iska maaratay qeylaad ay ka qaataan inta badan oo maariyaan meesha wadada iska soo degtay weeye taas weeye walaalo walaalo sharci boona waxa uu jiri lahaa markii maaratay wada dheere tareegaho boona lagu mara ay jirto ma ahan markii ugu horeysay oo ay cabasho noocaan oo kale ay ka muujinayaan gaadiidleyda ku safra wadada xiriirsan magaalooyinka Mataban iyo Baladweyne gobolkaasi waxaana xeerar kala duwan oo aan la sameeyna maamulka gobolka Hiiraan si aan wax ugu weydiino aysan inoo soo gelin in aan helno beerleyda gobolka Shabeelada Hoose ayaa qeyladaan waxay ka muujiyeen cayaan saameen ku yeeshay wax soo saarkooda Axmed Abuukar Sabriya ayaa warkani afgooyay ka soo diray xilliyada qaboobaha beerleyda degmada Afgooye ee soo saara noocyada kala duwan ee qudaarta ayaa la tacaala cayayaan ku soo dega beerahooda kuwaasi oo waxyeeleeya qudaarta iyo geed miroodyada kala duwan ee wax soo saarkooda ka mid ah beerleyda qaarkood ayaa ka dhaxla khasaare lixaad leh saameynta uu cayayaankan u geysto qudaartii ay beerteen halka kuwa kalena ay ugu badbaadaan in aysan beeran xilliyadan oo kale qudaarta qaarkeed oo uusan cayayaankan waxyeeleyn karin qaar beerleyda ka mid ah oo la tacaalaya xilligan cayayaanka faraha baan ku haya wax soo saarkooda ayaa iga waramay dhibaatada uu ku hayo cayayaankan ku degay beerahooda cayayaankan iyo ereyamada oo iraabtii dhaxaysa waaye sida ansalaatada hadda iwir baa baalgiray keenusa koostada kabsarkeenu waa naga cadaan weeye iyadoo taas noo jirtana hadan suuqii rakhiisay ka tahay jaamala xisnimada loo nuxuya koostada waxba u dhimaa dhamaanteeda dhuurta uu ka galaa waxa uu ka dhigaa shabak shabak ya iyo dhan waa kala daadanay marka ma lagu raw mar badii oo dhuurto galo oo saameen oo far badan oo u geysana marka dhaawac badan oo u geysana marka daway saas oo khasaara noo u jirta marka niyo haas waa amar ilaahay mar mar adoo ku buufinayso